meesha ma khayrow iyo tolkis anagana tolkisana waan soo ajibnay marka waad waa maasantiin dhamaan horto walaalayaal aniga wax badan aan ka sii hadlo ma rabi hal baan leeyahay walaalka khayrow waxaan leeyahay walaalow haddaad madax tawsan tahay oo aad isleeda maanta madaxda dhinac bay kaa mareen waan kula joognaa ana madax baan ahay garabkaadaan ahay wax alaala waxa u baahan tahayna garab baan kugu ah wax yar raay maqashaan ayaan jeclaan lahaa haya manta iska tahay waxaan rajaynayaa dadka kale kala mowqifka aan nahay shirka meel kale ku qabo horta waxaan rabi lahaa dadkaas inaan faatixada u marno inuu ilaahay soo hanuuniyo oo dhinaceena soo aadiyo faatixada mara saad ogtihiinba waxaan waa siyaasad naceeb ma jiro qofna markuu maaragtay amas wax yar qofna markuu mas-uul noqdo oo reer uu mas-uul ka noqdo ama qaran uu mas-uul ka noqdo wuxuu jecel yahay wixii asaga uu rabo inuu u maro oo asaga hadduu ruux watana ruuxa uu maro oo sida roo maaragtay loo yeelo marka siyaasadda waa iska sidaas moogiya naceeb ma jiro waxaan rabi lahaa marka dadka dhinaca jiro mowqifka kala wataan waa walaalaheen waxaa la yidhi laf maaragtay aan la tuuraynin xagga lagama dhammaysto soo maha marka waxaa ila tahay nimankaas kulley kuuraan ka rabnaaye wax weyn oo dhib yaan loo sii geysanin yaan la dacayadeenin wayna noo imaan doonaan oo teen unbay noqon doontaa insha allahu tacaala inta naga maqanna hataa ma heshimaadaahi aanu walaalkayya ana nin madaxaan ahay reefu qudub gadaashay ana nin madax kama noqonin meesha anaa weli madax ka ah marka asaga naftiisa anaa dooni oo keeni waa inuu annaga meeshaan marna uu soo maraa soo waxaa garateen ma marka waxay ila tahay yaana ma aragtay waxay dacaayadna aan iska dhaafno dadka waa tol ilen waan u baahannahay la ninkaad u baahanayn baa la caayaa laakiin ninkaad u baahantahay walaalkaa arabta beri inuu ku kaalmeeyo waa inaad soo dhaweysaa walaalayaalo walaalaha waxaan leenahay inay ma aragtay dhinaca anaga soo maraan waa aragtiin waxa dhacahayo khayro waa la qaaday ree afgaabo dhan baa yaa mideysan waa aragtiin marka waxay ila tahay ayaga naftooda ha qiimeeyaan meesha hadda ay joogaan ha ma aragtay hana soo raacaan mid waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo meshuma khayro meshuma axmed jita ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay walaalow walaalaan nahay annaga ree afgaabo dhan walaalaan nahay wax unbaana rabnaa waxaan rabnaana waxaa madaxtinimo madaxtinimada ninka ilaahay u qaraa qaadanay inii maaragtay lamaan hawaawiyo oo wax hadda maaragtay munaasibkiisa ahayn la mariyo oo meel aan kursi uga soo socon asagana maaragtay hantidiisa lagu burburiyo hadda qiimi buu joogaa meel fiican buu joogaa waa nin hay-ada haysto meelo fiican maraa laakiin dad baa wuxuu ku talagalay inuu hoos u dhigo oo maaragtay maalkiisa lagu ciyaaro oo maaragtay meel hoose meel hadduu joogay meel kasii hooseeya maaragtay la geeyo marka walaal waxaan ku leeyahay xaaladaha hadda jiraan qiimee wax aan dan kugu jirin oo maaragtay dantaada ahayn oo maaragtay najiso fiican aan kugu jirin waxba ha ku daalin ninkaa walaalkaa ayaan wadnaa ninkaa nala qaad waa walaalkaa wax dhibuu qabo lah uu soo dhacay marka waxay ila tahay ninkaa walaalkaa nala dhis ninkaasaan wadnaa adigana maaragtay dadkan kulugoonahayaanoo kuleeyihiin kursi baad heli kursi ree afgaab uu ku kala maqan yahay ku kala jaban yahay ma helaysid oo culyahana kula haysto jitaa baan leeyahay taas midda labaad waxaan leeyahay aabahay cusmaan shalay maxamed daahi uu noo keeno waan la dhisna wuu ka booday wuxuu ku dhacay khayrow war joog joogyo khayrow u kaadi anagoo leh yuu khayrow la booday khayrow haddana maanta uu ka tegay intuu aaday axmed jitaa wuutaa soo maa garan waxaa la rabaa inaa astaan leeda markaa nin mas-uula tah oo dadka mas-uula u tah waxaa la rabaa inaa meel taagan tahay mowqif leeda oo wuxuu talku uu ku kala jabayna aad ka shaqayso laakiin mar haddaa kalbo wiil la boodo oo wiilishi kulli aad siyaasi ka wada dhigto wiilishi kulli aad dhabar ka wada taabato ciddaa omaada talin waa dhumisa marka aabahay cusmaanna waxaan leeyahay adigana meesha aad joogta bal ka soo noqo waan ku jecelnahay aabahan baa tee wiilkaa khayrow nala dhis shalay adaa wadda noo keentee sidiin baa aan u wadnaa anaga aad noogu keentay adig laakiin meel aad kaga tagtay ma garanayna haddaad dhihi lahayd waa nin xun aad dhihi lahaydna mas-uuliyad omaada dhiibin weli oo wax hadda maaragtay aan ku nacno weli kumaan arkay marka midda kale saddexaad ii soo harta waxaa waaye waxaan leeyahay meshuma daahiya meshuma waxaan ku leeyahay adigana maadaama maanta tolki ree afgaab baa madax u tahay oo 10 sano lagu garab taagnaa haddii tolki haddana maanta ha kala jibinin
سيدي أمبا مدح نوته هاي حتى هذا بعد ولي مدح بعوته أنا كتلي سال ربع تركي ناس كوا ده أدي على ده كشقة إيشو يلا ربع لكن هذا مر أضيعشوا عاد تأويره تجربة هذا فريستان سدح بقول يكو روح أو ما أرتي أنا عدي على ده هن هرت واحد دي شيء يا عضي يا متقانن وها عضي يا شعب كو وها عضي يا برلمان وها عضي وح ليه ره جدي وها أنت أهين ما عدين كرو سدح بقول يكو روح دورك لقى سوق هذا جدي أهين سكو عدنا يعني أمين كره والرواية وصل مسكها على مرة أنا يضرب وحجرنا أنا بالك أقل اللي يراه ده أقل قصدي سبب مركات على تالوسيا لكن هداد وين أتو أقلنا لهن ويا أرجن ما كوكر اسمه بوي أقل كوم كر اسمه أقل قو كي أنت لوسيا الوحول وقوم درع هداد ده قنته وح إله أمكي أو كوكر اسمه أقل ما له ده قنده ما دم بعضه إلا وليه هدا أقل إله كسيان أقل إله كسيان كشقين مرك أقل هنا أنا كشقين سدح بقول يكو روح وضد أي صاحب شان وطن وجدنا هن ما عذين كران ما نقول نوحس وبعدل مركا شركا وبركة يسوي أنا هدانا هاي M C A دير تلقا صو دورتي شركة ما أنت أنا قنصنا هاي وشركا وحنو ملايني وحنو ملايني دل صو دورتي دت كوراكو إمادي أو شركة جوجا ويدع كرتيني جيران أني نفتي إذا كوران كوي مالي شركة أنا قنصنا أنا مالي وشركة and وعن كلا إني شيء وعن كلا إني شيء ده كوه أوري أبغى بيقول هرينجين مجرتو سدى هلاو قادو نيو والبنا كورا عليهم ودونا كرا مركب واحد وقتين ماشي ما قيرو ده داب كونستنسي قفل ليه حاجة ماله marka waxaan baaq u dirayaa dadka ee kooxdan yar waxaan u maleeyay 301 baa leh meeshan meeqa qof ay joogtaa maanta over 1000 baa joogtaa iyo 301 ma isleeyin 301 oo hadana la soo xushay waa la soo xushay qofa soo magacaawde hebel imaw hebel imaw free hebel waxa la dhigi dadka muhaafidka ha imaadaan وأنا سيب درا دتك محافظ كه هاي مالان أوقف محافظ وين مركا أنا كوه وها أقولان إنه موه أوقف عن كعب سنة إننا مالان مركا هذا وقتين and أنا كرسي بام كجرا حد حد أنا هوا ويا هيسا لكن وها كم يمسن ماشي مو خيره وكرسي أنا كجرا مركا هذا وقتين shirkan ayaan anay aqoonsanahay ani hadaan ahay MCA gi dheer 2 ani hadaan ahay qofki madaxda ah ee ree afgab shirkan baan aqoonsanahay waxaan aqoonsanahay mweshimuwa abdi qair abdullahi dubo waxaan kale cudurdaar ka wada mweshimuwa macalin diirye نفتي الشركة مواقنسي مركا هو عجيسي فرينتا ايجا قد بيبو راي ونا ادن سو السلام ايجي مركا سيداسا دوغان ايسين وحابسي مجرتو مدى كالاتي وحانو مالين وحاسو عدا كوريه